badan ba jirta mar marka qarkood in 10 mar marka soo jawaabo ay soo maray ama activity ga loo diray soo shaqeyn way maxaa sameyn karta hadafkiisa ayaad maxay xasuusin karta way imi ka tusaalo kala ardayda oo kala waxay la mid yihiin qof gym tagay oo ka wariga ma arkaa qof gym pinto toga maalin soo ciyaara habeenkii muraayd isku daawad waxba isbedelay one day soo ciyaaray hadana uu ku weydiinay bal maanta gym ka tagay balay waxay soo karay bal yaray uu koray bal yaray marka waxa weeyaan waa wax aan markiiba la arkin marka problemka haysta ardayda inta badan biggest problem ayaa fintan ardayda waxa haysta waxa weeyaan isbedelkii markiiba ma arkin wax tangible oo la taaban karo within 1 or 2 days ma waa process dheer oo muddo dheer socda marka anigu hadaan u baski saaranahay ardaydana weyna soo daba saarataan maalintii waxa weeyaan marka markabkaanu ugu taaganay horda anaga iyo ardayda marka baan wada saarnay marka hadii markabkii dhinac loo jeediyo la garan waayo ma hadafkii laga lahaa ma nin walba halku soo doono iska yaab qodob dhexdeedu baa taas ma lagu warwareeyay marka ardaygaaga inaad weydiisid hadafkaaga why are you learning this adigu inaad fahamtid why are you teaching marka why are we teaching waxa weeyaan waa saddex qaybood baa su'aashu ka weydiinaya marka waxa jira there is a waxa jira mid nin psychologist oo business expert ah marka Simon Sinek dadkeena daawanaya hadday rabaan inay fikirka inay ka faa'iideystaan waxa daa Simon Sinek 10 free ah YouTube ku soo dhiga marka waa highly educated man waxa weeyaan Apple phones ka iPhones ka taqaan sama ninka shirkadda iPhones ka Apple shaqaalooda tobar weeyaan ninka shaqaala iPhone tobar weeyaan marka wuxuu baraa dadka hadaan idin yar soo raayir So we have a circle. There is a why. I don't know how to see Saraya. So we can have a core is how. What? Okay, what we're talking about is why are you doing this? How are we going to do this? And what are we going to do? Make sense? Make sense. Why are you doing this? If you're talking about it, you're talking about school, the business world. What make a blog? Yeah, how? Of course, you're talking about Ashrama Digana. Say, you're talking about online banking. Why? Because you're talking about waa sidaa soo waa nidaamkii qaldana xaga kala ka bilaawday waxa fiican inaad ka bilaawdid why sababta aad waxan u sameeyaysid markaad way ida fahantid waa guntii hoose waa intii dhexe haddii markay hawsha kugu adkaato iyo aad jeedin karto dhinac kale loo xin karto laakiin inta badan dadku waxay ka bilaabaan what marka noloshaada waxa ku oranaysa kale dhaqtar baa rawaan inoo saan ku noqonaya jaamacad aan tagay salaam bil sabab jaamacad aan tagay waxaan u tegaya waa inta badan kama jawaaban dadka intooda badan what iyo how gaas umay ku joogsan waa idaba ma gaaraan